waan oo wanaagsan daawad yar halka aad naga daawanaysaan waa bidkan Eler News daawade waxaan ka codsanaya ugu horeyntii share greynta muuqaaladeena kadib marka aad daawato iyo sidoo kale tooyin bidkeena aad follow tirahdii like tina adankii ilaawin mahadsanid qodob waraadkan waxaan ku eegaynaa imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado wasaaradda waxbarashada qarankeena ayaa goor dhow si toos ah ugu ballowday magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalka marka laga reebo deegaanada gobollada waqooyi iyo sidoo kale to maamulka puntland labadaana dhowr mar oo hore ayay ka baaqadeen imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso dowladda federaalka ah ee soomaaliya markii horeba somaliland wax ka badan 30 sano kama aanay amar qaadan jirin dowladda soomaaliya waxaana ay sheegtayba in ay ka go'day soomaaliya inteeda kale ha yeeshee puntland oo 2 sano oo keliya ah si muran iyo dad badan ay ku jirto uga qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ah ayaa 3 sano ee lasoo dhaafay gaashaanka u daruurtay imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada tacliinta iyo hidaha sare ee dowladda soomaaliya maamul goboleedyada koonfur galbeed hirshabeelle galmudug jubbaland iyo gobolka banaadir ayaa si toos ah u adeecay amarka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya waxaana guud ahaanba deegaanadan soo sheegnay maanta si toos ah ugu bilaabooday imtixaanka shahaadiga qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa diyaarado looga daabuhay imtixaanka iyo sidoo kaleto kormeeryaal looga talagalay in imtixaanka xaaladiisa ay la socdaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalkeena soomaaliyana goobo badan ayaa saaka lagu arkayaa ciidamada qalabka sida oo ilaalinaya imtixaanka isla markaana si weyn u sugaya amniga xarumaha imtixaanaadka lagu galayo in ka badan 20,000 oo arday ayaa la filayaa in imtixaanka ay sanadkan ka qayb qaataan oo ay ugu badan tahay gobolka banaadir oo in ka badan 10,000 oo arday wax ka badan ay isu diyaarinayaan in ay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ay qaadayso dowladda soomaaliya ayaa horay u ballamisay amaba u go'aamisay in 18-ka bisha juun ee 2022 ay noqon doonto hadduu alla idmo maalinta uu ballaabanayo imtixaanka shahaadiga maalmihii lasoo dhaafayna waxaa si weyn diyaargarow looga dareemayay dugsiyada sare iyo sidoo kaleto ardayda kuwaas oo markaa u xusul duubaya mid walbo ardadaasi ka mid ah sidii natiijo wax ku ool ah uu uga keensan lahaa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka waxaa sidoo kaleto iyaguna goobaha la dhoobay macalimiin aad u fara badan oo iyagu laftirkooda looga talagalay sixidii imtixaanaadka iyo habsami u socodka imtixaanaadka dowladdu ay ka qaadayso ardayda dugsiyada sare maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kaleto gobollada kale ee dalka ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyey imtixaanka ay dowladda federaalka ay qaadayso ha yeeshee waxaa jiray khilaaf adag oo dhowaantan u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka banaadir lagu daray dalladaha maxalliga ah ee dalka waxaana dhowaantan ay sheegeen inaanay marna ka qayb qaadan doonin imtixaanka dowladda ay ku dhawaaqday ee dhacaya 18-ka bishan ee 2022 ha yeeshee waxaad mooddaa in khilaafkaasi haatan si hoose loo xalliyey walow aanay warbaahinta iyo bulshada inteeda kale si toos ah ula socon waxaa lagu xalliyey qabashadii ay qabeen dalladaha maxalliga ah iyo sidoo kaleto iskoolaadka waxbarasho ee ku yaala maamulka gobolka banaadir si kastoo ay ahaataba guud ahaan ardayda gobolka banaadir ayaa sanad walba waxa ay noqdaan kuwa ugu badan ee ku guulaystay imtixaanka sidaasi si la mid ana kuwa ugu badan ee dhaca ayay sanad walba ka mid noqonayeen ardada gobolka banaadir marka la eego maamul goboleedyada dalka maadaama tiro ahaanba marka hore ay badan yihiin ardayda wax ka barata gobolka banaadir waalidiinta iyo xarumaha waxbarashada ee ardaydu way ka qalinjibinayaan ayaa iyaguna dadaal adag ugu jiray belihii u dambeeyey sidii ay u guulaysan lahaayeen ardada wax ka barata iskoolaadkooda iyada oo waalidiinta qaarkoodna ay si weyn uga dadaalayaan in ardaydooda aanay sanadkan dhicin in ka badan 3,000 oo arday oo ka soo jeeda gobolka banaadir oo horay imtixaanka ugu dhacay ayaa siyaabo kala duwan ugula dala dhacaya magaalada muqdisho niyajab aad u fara badan iyaga oo dhinaca kalena ku baasay imtixaankii dalladaha ay qaadeen ayaa haddana markii dambe waxa ay ku guul daraysteen in ay ku baasaan imtixaankii dowladda ay qaaday dhinaca kalena dhaliilo fara badan ayaa loo jeedinayaa inta badan imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxaana wararka qaar sheegayaan in imtixaanka aan loo sixin sidii looga talagalay taasoo ay macquul tahay sida dad badan ay wariyaan in arday muddo badan waxbaranayay islamarkaana taf ahaa uu imtixaanku ku dhaco maadaama si wanaagsan aan loo sixin imtixaanaadka iyo waraaqadaha ay ku qoran yihiin intuba halka mid aan fariid ahayn isla markaana aanay waxbarasho badan lahayn
qarinka uu u hiiliyo ay suurtagal noqoto in imtixaankaasi uu ka soo gudbo. Waalidiinta iyo ardayda ayaa ka codsanaya in imtixaanaadka si hufan loo eego, iyada oo markaa la eegayo tayada waxbarashada ardayga. Ha yeeshee macallimiinta marka ay sixiddii imtixaanka ku daalaan aanay baqti nasiib ardayda ugu dhigin sixiddii imtixaankooda. Si kastoo ay ahaataba, guul wacan ayaan u rajaynaynaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka u fariisanaysa. Waxaana ugu dambayntii aan leenahay, Rabbi ha idinla garab galo guulahaad ku taamaysaan.